قوسيغا قرمك بلد ويني ايا تضبضي بيشا فيه ويضا وشيغي ان لعاق غاري سلح بقل او كون او دولار او اي دولد جبوتي وقود ديغضي دادك اي فتهادو ساميا سند كي غري انا اياغا سو غارين دولد جبوتي ايا حقي جسا ان لعاق تاسي اي تضبض بلوتك وركو ريشيين وسارد دقرقارك ايا مارين تمي في بوينك ايا سماليا دانشراها جمهوريه جبوتي وفرديه سوماليا آذن حسن آذن بلالو ايا حسي ان ايغو آن الفرحة لقلين معمولك قدها ايا سوماليا ايا سيدي كالموين كاسي لو مارين ايي سفير كوحو او ورمي وريها في اوهذا جعفر كوكاي او واشنطن شوغا ولن جعفر آدي ياد اياد ما سنتهي وحان قوهم باليهين ايا عديقا ايو تغيستياشا اذا عدا فيو ايو مدى صوماليا الدهورتا بيش الرمضان بركدي دا سواشا ادي ويدي سينتا انكتشو ابينا وحان مدى صوماليا دمان ميلك ستوي تشوكتوا تتعسيين ايا لباتدا كتمنتي اي كنتي رحمة الهي من عارتان انو دالي انتا كل ما تي الله ونحريستو انتا كل ما توتان الله كالميو العقدة اللي ويدسي طبعاً جمهورية جيبوتي ما هي كلية العق مدحونا إسماعيل عمر قيله مروا البوعي دبات تما تبع معرض تاني دفعوا قصة هرية وكي كل هر الصاد دري دور ديار دوت أو قلب جرمد أو قلب عافي ماد إيوه معرض تاني عمتنا فقد دق دقة يكمل هايين iyo jeeg lacag oo 600 kun oo dollar ah waatii loo soo diray markii ay fatahadu ka dhaceen baladweyne 2019kii kolka de lacagtaasi waxay ka qayb ka ahayd gurmadkaasi loo fidinayay dadkii ku dhibaatooday fatahadii wabiyada laba dowlad goboleed baa ugu darnaa san xasuusto oo hirshabeelle iyo maxaan ku dhahdaa konfur galbeed intaba dhibaatooyin ay ka dhaceen ayaa ahayd lacagtaas xilligi loogu talagalay dabcan halkii loogu talagalay maanay gaarin oo waatan uu madaxweynaha hirshabeelle shalay oo bishu ay 10 ahayd uu sheegayo in ay soo gaartay lacagtaas muddo 7 bilood ku dhawbay lacagta maqnayd oo aanay gaarin halkii loogu talagalay adinku ma ka warhayseen lacagtaas inaanay gaarin meeshii aad u qorsheysan anagu warshay aanu qorshaha iyo arrimaha maaraytaanay farsamada waxa iska leh dawladda Soomaaliyeed ama han noqoto dawladda federaalka ama dawlad goboleedyada han noqoto laakiin shacabka reer Jabuuti waxa ay ku soo gurmadeen ay walaalahooda ugu soo gurmadeen waxa waajib ka saaray yahay inay u dhiibaan maaraytaan dawladdii dhexe ee federaalka ahay marka gudigii ay dawladda Soomaaliya u magacowday masiibooyinka qaran oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda maaraytaan masiibooyinka iyo gargaarka iyo masiibooyinka oo maaraytaan Xamse uu hoggaaminayo ayaa anagu gacanta kaga ridnay deewaad garanaysaayo sida uu waajib ku yahayna waa sidaas oo anagu inaan u maamulno maaha waajibka iyagu ay wixii gargaar inaan maaraytaan walaalaha iyo qabsooni weyn ayaan ku qabnaa inay maaraytaan ay shicibooga ay wixii loogu dhiibo ay gaarsiinayaan haddii aanay weli gaarin wax malaha dee iyaga ayaa maaraytaan iyaga ugu maaraytaan dee faradu duuban dabcan way u wadaan nina jirkiisa biyo kama dhowro marka waan ku kalsoonahay inay meeshii ugu baahi badnayd ay kulli gaarsiiyeen way dabcan waan ka warhaynaa magaalada Baladweyne si aad baad uga warhaysaan oo ciidamo jamhuuriyadda Jabuuti ka socdaba halkaa jooga marka waxaan u fahmay inaad la socoteen in lacagtaas aanay gaarin dadkii aad ugu talagasheen laakiin aad ka gaabsanayseen in aad faragelisaan oo aad la xisaabtantaan dawladda federaalka walaal anigu sida aan aaminsanahay waxa weeyaan ciidamada AMISOM Jabuuti ee halkaa jooga ay shaqada hayaan iyo shaqada gurmadka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka sameeyayso oo dalkayga u sameeyayso waa kala laba hawlood gargaarkaasi waxaan aaminsanahay annagana uu naga soo tagay ummada Soomaaliyeedna hoggaankeygii ayaan u dhiibnay annaga xageena waajibkaasi inaan gudanay oo ummada reer Jabuuti ay gudatay kuwa soo socdana oo xil naga saaran yahay oo walaalahay aan mar walba maaraytaan ay u gurman doono hadii Ilaahay raaxdo kamaanta jooga
iyo maaritaanay kuwi yimaadaba kuwi isku gurmada annahay waxaanan rajaynaynaa maaritaanay masiibada maanta taagan ee cusubna in dowladda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed shicibka ganacsatada culimada iyo cid walba ay gurmato iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa maaritaanay gobolkuba sida annagaba ay tahay inaan yeelno waa inaan u gurmano ummadda soomaaliyeed ilaa ay cagaheyga isku taagayso ma idinku abuuri kartaa wax niyad jaba lacag aad 7 bilood ka hor ku deeqdeen in aanay gaarin dadkii loogu talagalay oo 7 bilood kadib xalay ay gaarto ama ay ku dhacdo qasnada dowlad goboleedka Hirshabeelle sida madaxweyne Waaraba uu sheegay kadib markii guddigii gurmadka fatahaada beledweyne ay arrintaa ka dhawaajiyeen oo bannaanka ay soo dhigeen in lacagtii Jabuuti ay ku deeqday aanay iyagu soo gaarin walaal wax annaga niyadaba hadda ma malaynayo in meesha su-aashaasi ay ku jirto dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ba hawsha u taala iyo culayska haystaay uu ka badan yahay lacag gurmad ah oo gargaar ah oo aan mar maaritaan anagu siinay kuna kalsoonahay inay gacmihii aaminka ay ku jirto waxa ay waxna saarani waxa weeye kulba hawsha taagan iyo dhibaatada hadda taagan sidii wax looga qaban lahaa ama wax loogala qaban lahaa walaalahayaga Soomaaliyeed taas ayaa ka muhiimsan inaa maaritaan lagu eetamo wax maaritaan gafka iman karo ilo ka iman karo laakiinse meeshii sii tegey oo maaritaanay gaaray sideed u aragtaa si kooban adigu iiga jawaabay sideed u aragtaa adigu shaqsiyan maadaama aad tahay mas-uulkii jamhuuriyadda Jabuuti Soomaaliya u qaabilsanaa sideed u aragtaa in lacagtaas aad ku deeqdeen 7 bilood kadib dib loo helo anigu su-aashaadi weydiinayso jawaabteeda ma hayo waxaan ku yidhi dowladda Jabuuti gargaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo dowladda iyo shacabka Jabuuti ay soo direen wuu gaaray walaalahayaga Soomaaliyeed kaasi wuxuu ahaa safiirka dalka jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Soomaaliya Aadan Xasan Aadan oo u warramayay wariyahayaga Jacfar Kuukay haddii aad ku cusub tahay fadlan channelkan subscribe saar calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno share dhe oo sii faafay lana wadaag saaxiibada haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi